dagaalka maanta ka dhacay koonfurta gobolka Sanaag waxa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac ciidanka militariga Soomaaliland kadib markii ay magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ay ku soo noqdeen waxa ay la dagaalgameen shacabka magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag taliska militariga Soomaaliland gaar ahaan ka gobolka Sanaag oo qoraal ka soo saaray dagaalka maanta ayaa waxay sheegeen in ay dagaalkaasi ay ku qabteen tiro maxaabiis sidoo kalena ay ku qabteen gaadiid dagaal kuwaasi oo ay sheegeen inay ka soo dagaaltageen bariga gobolka Sool dibna ay ka soo sheegi doonaan khasaaraha dagaalkaasi ka dhacay sida lagu sheegay war qoraal oo ay soo saareen taliska militariga Soomaaliland halkan waa bartamaha magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag dhinaca kale cisbitaalka Ceergaabo waxa la soo gaarsiiyay maxaabiis ku dhaawacantay dagaalka maanta kuwaas oo laga qabtay maleeshiyaadka huwanta ee ka dagaalama koonfurta iyo sidoo kale bariga gobolka Sool wararka la xiriira dagaalka maanta ka dhacay iyo sidoo kale xaaladii ugu dambeeyay ee koonfurta gobolka iyo sidoo kale bariga magaalada Ceergaabo waxaad ku maqli doontaan wararka